shir ku saabsanaa kor u qaadista ammaanka guud ee gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Saciid Yuusuf. Kulankan looga hadlayay amniga magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta xaafadaha. Waxaana diiradda lagu saarayay sidii loo tayayn lahaa amniga magaalada, loogana hortagi lahaa waxyaabaha amniga khalkhalka gelin kara. Degmada Garoowe Cabdiciis Nuur Cilmi ayaa ka warramaya qodobada muhiimka ah ee looga hadlay kulankan ku saabsanaa amniga. Sida la socotaanba, magaalada ama degmada Garoowe waxay ka kooban tahay 130 tuulo oo ay ku jiraan 7 xaafadood ee degmada ka tirsan. Marka waxaan leenahay kulamo joogto ah oo lagaga hadlo had iyo jeerba amniga iyo nadaafada iyo waxyaalaha maaragtay arrimaha bulshada ku saabsan. Marka waa kulamadeeda caadiga ahaa, weliba kulankan waxaa nagala soo qayb galay madax maaragtay ka sarreysa madaxda degmada si maaragtay dardar loo geliyo oo hawshooda loo sii laban laabo. Marka kama baxsanayn oo shirar joogto aan had iyo goorba ula yeelna xaafadaha ayuu ka mid ahaa. Waxse laga hadlayay oo hadda maanta ugu muhiimsan waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa ammaanka magaalada oo ayamahan dambe soo. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdi Xirsi Cali ayaa xaafadaha magaalada waxa uu ku dhiirigeliyay inay kaalin muhiima ka qaataan sugidda amniga, isla markaasna ay ciidamada ammaanka ku wargeliyaan ciddii ay ka shakiyaan. Wasiirka dowladaha maamul wanaagga Puntland Maxamed Faarax Ciise Gaashaan ayaa sharaxaya qaabka ugu habboon ee ay ku wada shaqayn karaan xaafadaha magaalada iyo ciidamada amaanku. Dowladda weyno degane xooga markaynu degane il yar baa layna ka arkay oo ka madaxdeena hal doorka la shireysan la shaleysanaya. Waxaanu markaynu dardar soo gelino hadda waxaan mar dhow idin ka qoran doonaa haddii aan laydmo taleefanada xaafadaha waagii hal kala qorto oo hays wada ogaadeen baa la yiri 5 askari hala joogta degmada ayaa la yiri haddii ay wax degdega oo ay qaban karaan ay arkaan iyagu qabteen oo iyadaa loo soo warbixiyo hadday u baahdaan gurmadna ciidan meel jooga oo durbadiiba baabuurtooda wato usoo ordaya oo wixii ka weynaada ay ula cararayaan baa innaga waxa weeye marka hore waa kacnaa, waa dadaalaa, hawsha waa la qabtaa, muradeedu waa la arkaa, laakiin kuma sii joogsano oo ma sii wadno macnada continuity wax la yidhaahda waynaan lahayn. Kulankan looga hadlayay amniga magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa ku soo beegmaya 2 maalin ka hor markii magaalada lagu dilay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Puntland, iyadoona ciidamada ammaanka Puntland ay wadaan howlgal ay ku xaqiijinayaan nabadgelyada Garoowe, isla markaana habeenkii ay magaalada ka sameynayaan baaritaano ay ku wadaan dadka iyo gaadiidka. Maxamed Saciid, Somali Channel, Garoowe.